قال ريدي ذا سيح يا ايش يا الله ما حد اسكله او ما رتاي انه فودي فرصدان قالقا اي او ان كو مهدعلنينا كو marka labaad waxaan ku mahadcelinayna dhamaan intii ka soo shaqeysay intii hor ilaa intii dambe nin walba ha ahaado ama siyaasi ahaado ama chief ahaado ama wuxuu rabaa ahaado intii ilaahay ka soo fuday ayaan ku mahadcelinayna adiga around waxaan ahaa markii la isku dardaro from 2012 up to now intaas marka alxamdulillah ayaa qocitaan isku diiwaan gelisay ma qocitiga gashay wallahi around markii la isku daraday 2011 ka ahayd قعدتي قال قرمي قش وحن قعدتي قال 2011 وحن قعدتي قال 2011 كان قال مركا إلا دسا إيه كان تدبك وحالة فرا بنا كلا كل ما يبغى نوح برتاها وح برشيد هرو يجوس كان ميل هذا دي بانكو قبي وحالة بنا جيران الحمد لله إن كان يجبت مايا الله حقي سماح كسوعي من يجيب حق الله واحد كسوي يعني جيب عنقين ها الله بجيران سكودي الله بجير بمرك أي صورة جلين ما أنا كسي مشغول أنت كلا الحمد لله هذا الله حق يسان كسوي الحمد لله محل دي جرينا هلا حقيقة دي أنت أيوة وحيلا بنا جا حيرنا يعني يفوزنا صبتوا حتى نين هدان شق استمانتا نو واحد ينكر ربنا جماعة هن واحد قال له هاي أنا واحد ولا بيفوز داي عندك غوري دكتور غوان كرا غوري تو غادي كرا واحد ولا بيمان كرا so واحد ولا waa u fudaa marka hore laakiin hadda alxamdulillaah meeshan doona wax mari kara xor ahaan wadan meeshan doona ka soo shaqeysan kara wax barashada ay fudaan karta alxamdulillaah waa maxaa abdullahi yusuf ee dareenkaygu aad buu maarta boqolkiiba boqol u yahay maanta aanad baa u faraxsanahay in badan ayaan kibaan dhalaan ahayn intii ama soo jirnay aan qaan gaarnay xuntiga waxaan isu diiwaan geliyay 2010kii era intaas waxaan ahaa maarta kibaan dhalaan meel kasta iyo waqti kastana ku dadaalay waan heli waayay duruufo markaa jiray oo maaragtay nagu kalifay ayaa jira sidaas darteed baan u galay maaragtay markii dambe nagu adkaatay in aanu helo sharciyanay waxyaalo fara badan weeye sida inay caruurtii dhalasho loo waayo oo kale aad u samayn karin goobihii dawliga iyo waxyaalihii muhiimka ah ee dadka kale xaq u lahaa in aad heli karin in aad safri karin oo meel aad aadi karin shaqo aadan heli karin kuwaas ugu badnaa aad bay u dhacday marar badan baan isku dayay waana waayay boqolkiiba boqol waan ka niyad jabnay maaragtay nooshaanadan waxay gashay xilli adag laakiin waxaa mahadleh ilaahigii subxaanahu wa tacaala in badan wixii aanu ku rafaadsanayn ama aan ka niyad jabnay noo rumeeyey noo soo sahlay baa mahad iskale aad baan ugu faraxsanahay boqolkiiba boqol maaragtay waa maalin farxad gooni ah ii leh waxaa ii qorshaysan nolosha aasaasiga ahaa oo maaragtay ay fudaynayso dhan inaan ku qabsado yaa ii qorshaysan waxaa la shucaab raxmed mc adif maanta waxaan taaganahay meesha registration officeka wajeer south sub county waxaan aad u faraxsannahay kibaandhihii faraha qaxootiga ku jira in badan maarata loo dowrdaayay la raadinayay dagaal badan loo galay in maanta maarata la qaybinhayo u yaallo xafiiska registrationka ee wajeer south sub county kaas oo maarata waqti aada loogu baahanyana kusoo aaday waqtigii kuuraha la goynayay ee loo baahnaa dadka inay isdiiwaangeliyaan codkoodan ay ka dhiibtaan kuuraas doorashooyinka soo socda ayaan aad uga faraxsannahay shacabkana badi waa imaadeen mas-uuliyiintii shiifafkii waa joogaan waxaa kaloo joogaan mca-yadii wararka ayaga ka imaadeen iyo shacabkii dhammaantiis oo maarata kibaandhahaasayto aada ugu dhibaataysnaa rajo aada badanaan leenahay printingka ayaa ka dhiman tahay waxaana loo ballanqaaday 14,000 IDs ayay ahaayeen hadda tir ahaan intay imaatay ma sheegi karin reconciliationka ay sameynayaan maadaama registraha uu maqnaa uu maanta saaka xafiis soo galay reconciliationka ay dhammaystiraan ayaan ogaanaynaa inta taallo inta maqan inta la rajaynaa insha allah waqtigii kuuraha la goynayay waa lagu soo diray laakiin waqtiga aad uu yar yahay ilaa 6 bisha 2 ayuu soconayaa ciladooyin kalena waa in haystaan oo maarata kiiska la isticmaalay ayaa aada u yar kiitska la keenay ee hadda sida diif oo kaleete waa waxaa waaye 4 kiit waaye 4 kiit haddana waa ciladooda aada u badan dabkii maarata jaajarkii waa ku dhiban yahay haddaan kula hadlayo 2 kiit ayaa naga halaysan diif oo lasoo qaaday jeer loo soo qaaday in la hagaajiyo markaan shiray xaggaan joogay xalan ka yimid waana joogaya britain berdi maan ku noqonaya diif haddana bal sidii looga faa'iidaysan lahaa kuuraha loo goyn lahaa kibaanaha inaan qaado oon xagga aan geyno dadkii xagga jooga loo qaybiyo
dadka maqan oo maartay safarra maalayoon kale kale jiraan inaan baaq u dirno ay imaadaan ay kabaani ay qaataan ay kuura ay goostaan sasan leenahay.